waxaa saa kaaxili horey magaalada berbera hotel maasuur ka furmay shirka guddiyada waxbarashada ay leeyihiin ee somalilan. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda somalilan, guddoomiyaasha waxbarashada iyo qaar ka mid a maayarada magaalooyinka waaweyn ee somalilan. Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo maxamuud xasan caynaashe oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ayaa ugu horreyn ka warramay nuxurka shirkan ballaadhan. Waa anagu degmo ahaan ka mid a saddexdii degmee lagu tijaabiyey ee la wareegay sida dhammaystiran ula wareegay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa inta hadhayna inay u diyaar garoobaan oo ay runtii ku dhiiradaan sida degmooyinka hore ay ula wareegeen, waayo waxaad arki doontaan anoo ka hordhacay warbixinaha degmooyinka halkii markii hore gobolka anigu aan ka warbixin jiray iminka degmadii ayaa si buuxda ula wareegta warbixintii degmada halkan naga sii doonta. Maxaa uu hore u qabtay sannadkii hore? Qorshihii inoo yaallay maxaa dhammaystirmay, maxaa dhammaystirmi waayeen, sababtee bay u dhammaystirmi waayeen, iyo halkaa halkee looga sii kacayaa? Nuxurka ugu weyn ee maanta aynu halkan isugu nimo waa intaa. In badan badan baa nalagu soo xiijiyey, maxaa idinku dhejiyey waxbarashadan aasaasiga ah ama adeegyadan bulshada haddaad tihiin dowladdii dhexe? Maanta iyo maalin hore waanu haneeyeynay, tanna waa wasaaraddii horreysay ee adeegyada haddaad dejisa. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sida loo dardargelinayo waxbarashada guud ahaanba Soomaaliland, ayaa dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay aqoonyahan Islamaan Axmed Guuleed iyo madaxa imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland Daawud Axmed Faarax. Annagu horta waxaad moodaa ka xafiis imtixaan ahaan, iyagoon maamuldaadejintaba runtii aan qorshahaba ku jirin ayaanu maamuldaadejinta iska sii bilowno duruuftaaba na bartay. Oo waxaa jira xafiisyada iyada iminka xafiiska ugu weyn waxaan ku leenahay gobolka Togdheer, marka laga reebo kan xeerku waa dharka Hargeysa. Xafiiska ugu weyn wuxuu ku yaalaa Burco. Waxaan ugu talagalay maamulada wixii imtixaanaad ee gobollada bari oo dhan. Wasaaradda waxbarashadu tuulo aanay joogin ma jiro, waa waxbarasho asaasi ah. Waan idinku hambalyeynaynaa inaydaan dadkii weli ka iman idinku, waan isla wada ognahay waxbarashadu laba arrimood oo muhiima oo aan islahayn baa laga rabaa waxbarasho. Mar waxaa la yidhi waa labadaa eray aar bay ka bilaabmaan af Ingiriisiga, waa revolutionary and reactionary, inaad dib eegto oo xagga dambe eegto iyo inaad hore eegto. Dib waxaynu eegi inaynu ka baranno wax alla wixii wanaagsanaa inaga horreeyey intii Ilaahay koonkan abuuray, oo dowladdii adduunka ugu fiicnayd ayna soo martay taariikhda intaynu ku hayno waa dowladdii rasuulka ee madaxda ka calayhi salaatu wasalaam, oo 23 sano waxyi lagu hagayey oo aan ahayn wareegta yaro sideenna gacan lagu qoray ee ahayd intaa in leego khalada haddii uu rasuulku sameeyo waxyigu iman jiro sidaa mee sidaa ka dhiga. Waxaa la rabaa waxbarashadu inay dib u eegto, iskuulladeenna laga garto cidda aynu nahay halkan ka soo jeedno. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed ayaa iyaguna si qoto dheer uga hadlay faa'iidada ay leedahay in la daadajiyo waxbarashada. Magaaladii Berbera, degmadii Berbera, degmadii gobolka Saaxiib baa joogaa oo gobolka kusoo dhaweeyo, laakiin degmada Berbera kusoo dhawaada maad leeyahay. Soo dhaweynta badan waxaan jeclaa in aan gobolka inaan uga faa'iidaysto. Marka koowaad, mahadda Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay dhexdiisa, mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii samaysay wax aad u qiimo badan ama mas-uuliyad dastuurka qaranka uu dhigayo oo caddaynaya ciidda leh gaarsiisay halkii loogu talagalay. Waa wasaaradda kule xilkii daadajisay awoodaha odayaasha deegaanka la siiyey ee dastuurka la siiyey ee xeerka la dastuurin siiyey oo wasaaradda kule fulisay siyaasad la'aana 2023 bishii January
ayaanu si toos ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska heshiis rasmi ah oo mimarada Afghanistankii aan la saxaxnay sanadka 2023 ee maanta gabagabada ah waxyaabihii soo kordhay waxaa ka mid ah dowladda warshadkiisii inay gelisay lacag ka badan $2 million miisaaniyadda waxbarashada ee degmada Hargeysa waxaanu dayactir iyo dhismayaal iyo qalabeed iyo qurxinba ku samaynay dugsiyada caasimada ku yaalla 174 iskuul baan loo wareegay oo degmada Hargeysa 174 ka iskuul aanu loo wareegnay caasimada 54 iskuul ayaanu marka hore barnaamijkooga gacanta ku haynay 54 ka iskuul baan haddana fududaanta sii siinay 9 dugsi oo kamid ah. ugu dambeyntiina madashan oo si weyn loogu lafuguray waxbarashada iyo sidii loo soo kobcin lahaa aqoonta dhallaanka iyo weliba aqoonta guud ee waxbarashada Soomaaliland waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdixakiim Bustaale. ku soo dhawaadaan idilaha gobolka sida maayorku idiin sheegay mar labaadka barnaamijkan ay maanta iskugu nimid runtii waa mid qurux badan qiimo leh la taabtay mirihiisina la arkay intii taabatayna ku soo bandhigaysa wixii aad u qabsooday inta kalena lagu dhiiri gelinayo kow runtii degmooyinka hawshan maamul daadejinta loo sameeyey ee degmada Berbera oo maanta marti loo yahay Hargeysa oo maayor ku-xigeenkeedii Khadar Nagala joogay iyo bahdiisii waxbarashaduba gabiilay waxaa muhiim ah sida wasaaradda waxbarashada xeerarkeeda iyo qodobada dastuuriga ah ee maamusho ee dalka ku hoggaamiso ayaa sal u ah in nambar 77 la sameeyo guddiye waxbarasho degmo guddiye waxbarasho community-ga ka yimaada isla markaana qayb laga qaato maamul daadejinta waxbarashada dalka iyadoo la qiimeynayo hanaanka maamul daadejinta uu ku imanayo qolayaasha deegaanka ay soo codsan karaan wasaaraddu inay qiimeyn ku samayso hore ilaahay baa mahad koowaad iska leh waxaa sharaf weyn u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska shirkan maanta aynu joogno tababarka guddiyada waxbarashada degmooyinka oo sanadkiiba hal mar loo qabto laysna wareysto waxyaabihii u qabsoomay guulihii ay gaadheen iyo xirfadoodii hoggaanimeed ee ay mas-uuliyadda uga ahaayeen waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinka ay matelayeen waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan inay u diyaarsan yihiin isla xisaabtankii iyo isqiimeyntii iyo waxqabadkii ay u soo qabteen adeega bulshada ee waxbarashada inay halkii nagula wadaagaan waxaan kale ku soo dhaweynaynaa tababarka kor u qaadista xirfadooda iyo hoggaamintooda aqooneed oo rajaynayo tiimkiina halkan joogaa mid diyaarsan yihiin intaa markaa ka tago oo Yasin Jaamac Cali telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV magaalada Berbera. macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121.